السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرجيني إن آدي اللو عافان قبو وحان مانتا أن يقدونا ما دام الله بنا عقم دا مرايدي صومري عالم كو ولينا غورها ليلو لو يقان سي ار تي غا او مرايد دال كدام باي كم مغطاي تاي يلدك يوحان جدي ال سي دي غا الله بدا مانتا مرايدو ايان سبور بردي قدونا إنو غو كاهينا مدو البا واربحي يلو كوبان عن هورو في ليدي هورو غو ورمي برانسبور بردي قدونا horta ugu horeyn CRT waxa loo soo gaabiyay waa cathode ray tube hay LCD waxa loo soo gaabiyay waa liquid crystal display mid walba waad garanaysaa waxa loo soo gaabiyay hadda waxa la eeg doonaa labada muraayadood keeba powerka ama dabka u baahan tahay badan yahay laba mar wax leena muraayadana ila CRT ga ayaa power badan ayay qaadanaysa halka muraayada loo yaqaano LCD ga dabka qaadanaysa less power subhan ka wada hadii gurigiina uu taalo muraayada loo yaqaan CRT ga anaguna muraayada ay taalo gurigeega la yiraahdo LCD ga waxa badana dabka ku soo qormeeyay reerkiina ayaa badanay waayo muraayada loo yaqaan CRT ga dab badan bay qaadanaysa ila socota qiimahan marka la eegayo marka waxaan ka eegnaa halka dabkan oo keyg imkan waxaan ka eegi doonaa qiimahan qiimahan waxa jaban muraayada loo yaqaan CRT ga halka koska marka la eego muraayadan ayaa jaban laakiin waxa qaalisan muraayada kale loo yaqaan LCD ga qaalisan waxaan eegi doonaa keeba time of response kiisa keebu badan yahay waxa uu badan yahay muraayada loo yaqaan CRT laakiin muraayada kale loo yaqaan LCD ga time of response ka aad iyo aad buu hooseeyaa ka soco CRT gu marka loo eego saysahan aad iyo aad buu uga weyn tahay laakiin marka LCD ga la joogo saysahan aad buu yar tahay marka la joogo image kaaga waxa tan waxa badanaa image kaga waxa la confinement go ma hayaa daan salaf ku siiyo waan gaar doonaa marmaro kale ma ku aragtaa muraayadaado kale hadaan ma ku salaahan oo kale kugu bixiyo muraayadaado kale in qayb oo kale ay madawaato kale qayb oo kale in madawaato kale ama qaybta saro kale madawaato kale muraayada loo yaqaan CRT ga waxa sa laga helaa laakiin LCD ga badanaa kuma dhacaan farqiga kale u dhaxay hadaan ku sii wadno muraayada loo yaqaan CRT ga resolution keedu aad iyo aad yar yahay le resolution ka horan goso wareen waa naga sheegay mar muraayada ka resolution badan tahay ayaa ka muuqaal wanaagsan tahay muraayada loo yaqaan CRT ga resolution keedu aad iyo aad weyn yahay tan badana waxa loo adeegsadaa CRT ga personal computerada iyo TV yada kuwaas lagu arko halka LCD ga badana lagu arko laptopada iyo hadda la yeelo iyo mobilada iyo sidoo kale muraayada loo yaqaan CRT ga waxa la badanaa ku dhac waxa la image filtering image filtering laakiin marka muraayada la joogo LCD ga image filtering kuma dhaco waxa saar image filtering kuma yaa image filtering ka hadaan ku tuso waxa nooca image filtering ku waxa la saxi barad ka lagu arko sawir halka kaaga muuqdo amka hadaan codka xilo ana codka xilo bolo eeg inkasta sawirka aad halka YouTube ka daawanaysay halka ka gaarsii waxaad ka aragtaa qaybta sare inanta imka sawirka kaaga muuqda qaybta sare wajigeeda aad walaal laakiin qaybtan kale maxaa dhacaya marbo in yar waxa galiya shuca mar waad arkaysa bal inkay la daawo waadiga arka balaag waadiga arka qaybta hoose badana shuca bay qaybtan sare laakiin waa caadi haddii aragtid muraayad noocaas ah ee qaybta hoose waad arka dhaqdhaqaaq baa ku dhacda oo qoraalka ka baabiyo dan dib ugu celiyo aan dib yar ugu celiyo sidaas waxaan iskula aragno xasaanada marka soo celi aan caption ka baabi hey bal waxa eeg mar kale dib u fiirso badi arka qaybta hoose xog dhacay image filtering wax loo jiray agaan ku tusay image filtering ayaa ku dhacay oo badana muraayada loo yaqaan CRT ga lagu arka muraayadan kale LCD ga badana way ku dhici kareysa laakiin kuma badna badi arka eeg eeg xog dhiku wax ku leeyahay labada qaybood oo kala fiirso ku leeyahay baag gacantiisa dhanka iyo waxa uu fiirsaday ku leeyahay dhanka isku muuqaal bay dhanka kale waxa mooday in robo kale ku daahay haye balaag qaybtan hoose waa diyaar ka sidee looga saaraa waa video gooniya waxa uu ku leeyahay picture quality is very good muuqaalka sawirka aad iyo aad u daciif yahay sub garmeysid marka sa loo xaliyana shala wan gaari doona farqiga u dhaxaynta sub ku soo koobi doona waxaan ku daraya qodobka ugu dambeeya sawirkaaga muraayadaada loo yaqaano CRT si sawirka loo muraayada uga soo baxo maxaa dibada ka soo riyaa sawirka waxa ka soo riyaa waxa loo yaqaan electron gun oo electron gun hadaan dib kugu celiyo markaan halka marayay
halka marka kaamirayno adiga arko waxa la ilaaka waxa ka muuqdo waxa la electronga waa waxa sawirkaagi soo riixaya ilaa laga arko maxay muraayada electronga baa loo yaqaan meelo socota haddana casharkeenu ku noqono laakiin muraayada loo yaqaan LCD ga maxaa dabada ka soo riixaya sawirka waxa loo yaqaan liquid crystal sida magaciisa kaaga muuqda liquid crystal bay loo dhigay inta aan ku soo koobinay fiidiyowga soo socda waxaan ku arki doonaa noocyada saddexaad ee muraayada loo yaqaanay loo yaqaan maxay LED ayaan idin doonaa. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.